lana xariisichana ka waraabiye waxa habeenimada xalay ahayd duuladka magaalada Gabeelle shir gaari ku geeriyooday Dr. Maxamed Yusuf oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu caansan gajiga Soomaaliland gaar ahaan gobolada Galbeedka marxuunka lana xariisichana ka waraabiye Dr. Maxamed Yusuf ayaa waxa aas qaran loogu sameeyay xabaalaha koonfureed ee magaalada Hargeysa ee Malawle waxana aaskan qaran ee marxuunka loo sameeyay ka soo qayb galay Salaadiin waxgarad oo qaal mayrka magaalada Gabeelle iyo qayb kale duwan ee bulshada dhammaan dadka halkaas ka hadlay waxay tacsi tiraayeen la u direen ehladii qaraabadii asxaabtii ka geeriyooday marxuunku Ilaahay ha u naxariiso Dr. Maxamed Yusuf Cabdi Ilaahay oo kamid aha dhaqaatiirta waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo xalay shil gaari ku geeriyooday Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariisi jannada ka waraabiyo oo samirii baan ka siiyo qoyskiisii qaraabadiisii bahda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha reer Galbeedka dadweynaha reer Soomaaliland guud ahaan Dr. Maxamed Yuusuf runtii wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirtii aqoontooda dalka iyo dadka ugu faa'iideeyay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kan joogna waxbaalihii malowle maanta maxamed dr maxamed yuusuf ciro oo aasaynu xalay agsina ku geeriyooday allah u naxariisto waxaan tacsooda dilaya guudahaan shacabka soomaaliland gaar ahaan bahda dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay allah u naxariisto dr maxamed yuusuf waxaan kaloo ilaahay u baryaynaa in ilaahay awlaaddii iyo ooradii iyo ehelkii intuu ka tegayna sabir iyo iimaan ilaahay ka siiyo waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelada dr maxamed yuusuf oo xalay shil baabuur ilaahay qadaray inuu ku geeriyoodo allah ha u naxariisto waqtigii maxamed yuusuf cabdilaahi waxaan leenahay marti la jeceliya allah ka dhigo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiiba waxaan leenahay ilaahay samirii iimaan ka siiyo maxamed yuusuf naxariisi janna allah ka waraabiyo qabrigana allah innagana allah inooga daba naxariisto waxay inaga baxay dr maxamed yuusuf cabdilaahi erweyne ku magac dheeraa ayaa maanta inaga baxay nin qiimo iyo qaayala buu ahaa dr maxamed yuusuf ilaahay waan ka tacsiyeynayaa ehelkiisii qaraabadiisii qoradiisii uwadkiisii iyo dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan baadi wasaaradda caafimaadka marxuumkana ilaahay waxaan ugu baryanaa inuu soosha qabriga u fudaydiyo yuusuf cabdillaahi waana aad aan isku jeclay lahaa ilaahay tiisiinka waqtigii baa dhammaaday waxaan leeyahay ilaahay jannada ka waraabiyo dr maxamed yuusuf naxariistii janna allaha ka siiyo qoyskiisii qaraabadiisii bahdii caafimaadka bahda caafimaadka oo dhan buu la shaqayn jiray kadibna dhakhtar buu noqday Gabeelle baa loo soo bedelay aniga ninkii bedelay buu bedelay markii horaanoo Gabeelle jooga nin wuxuu ahaa runtii bashaasha oo aada dadka mutaqaana muaha ugu firfircoon oo kaftan badan oo anagtiisa lagu loloon aan la arag buha ma caroonaya weligii muu caroon jiray salaad salaadku buu dari jiray maxamed yuusuf allah u naxariistee wuxuu ahaa qof wanaagsan oo hadal wanaagsan oo dadko dhan u wanaagsan annagu ilaa taariikhdii dugsiyadii dhexe jaamacadihii intaba waanu garanayna nin wax hagtayeen inuu far saaray midna ma jiro ummadda ilaahay buu ka nabadgeli jirtay qof wanaagsan buu ahaa naxariistii jannaa allah siiyay guuleed cali ibraahim kacase sab t v hargeysa aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500